qaar ka mid ah dadka dayarta ee ku nool xaafadda Sheikh Dalmar ee magaalada Ceyrigaab oo maanta Star TV ugu warramayay xaaladooda iyo duruufaha nololeed ee ku jiraan ayaa waxay ugu horeynba cabasho ka muujiyeen deeqaha mucaawinooyinka ee loogu talagalay dadka dayarta, iyagoona sheegay in aanay marnaba haba yaraatee soo gaarin. Deeqahaasi loogu talagalay dadka dayarta waxayna xukuumadda Soomaaliland, hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniintaaba ka codsadeen in gargaar degdeg ah lala soo gaaro, maadaamaba yidhaahdeen xaafadoodu tahay mid ay ku badan yihiin dadka soo barakacay iyo dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Iyagoona arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: "Anna waa xaafadda Sheikh Dalmar, waad aragtaan dadka halka ay isugu yimi ee wada danyarta ah, dadkaasoo ka kooban agoon, curyaamo, indhoolayaal, dad naafa ah. Laakiin Ilaahay sidaa u galay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, allah loogu duleeyahay, allahna la baryaa, allahna wax laga sugaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa dowladda iyo hay'adaha samafalka ah inaanay marnaba waxba soo gaarsiinin xaafadda Sheikh Dalmar, aanay marnaba waxba soo magaalada Ceyrigaab ee aanay marnaba waxba soo gaarsiinin. Waxaan u sheegaynaa inaanu gudbinay waraaqahoodii iyo maxay ahayd tolay cabashooyinkeedii, marnaba aanay waxba u soo gudbin ilaa iyo bishii 20-aad way haysaa. Dadka waanu gudbinay, guddi baanu u samaynay, wax alaale waxaanu haynaana ma jirto. Dadkaasi sida ay yihiinna waad aragtaan. Waxaan u sheegaynaa dowladdu iyada dadka ka mas-uula, iyada mas-uuliyaddeedii qaaday, inay eegto hareeraha magaalada, inay tidhaahdo maaha waxa weyaan habartii docdeeda iyo dacalkeeda roob helay, daad warara bay tiri oo dadba wada hel bay tiri. Dadka masaakiinta ha la eego baanu leenahay, haddii kale berri qiyaamaha ka bixi maysan xisaabtooda. Dadkeedu curyaan buu leeyahay, dad waalana gurga dhex wareegu leeyahay, qaar hadda soo socon waaye saaka oo guryihii nooga soo socon waayey leeyihiin, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Dad qaxoontii oo soo galay oo cayrooday bay leeyihiin, dad dayacan bay leeyihiin, dad aan kunka biyaha helin bay leeyihiin, dad iyadoo xaafado lagu wareego loo kariyo mooyaan karsan bay leeyihiin. Dowladda iyo hay'adaha ugu baaqaynaa si fiican inay u soo gaaraan waxna u dee. Waxaanu qabnaa dad magaalada u soo qaxoontay oo xoolo ahaan jiray oo xoolihii ka baxeen, xoogayaa baawi ahaan jiray waa naga baxeen 5 sannadood ama 6ba magaalada halkaa koobeena baanu joognay. Waxa laale wax nagu caawimana dee ma hayno, dee caawima in wax nala siiyaado, dee inay dowladdu deena eegtaado waxna. Haddii waraaqa nala ka qoro oo nala ku daro dadka oo nala ka gudbiyana waxba nalama soo eego. Waxaanu joognaa Sheikh Dalmar xaafadda la yadhi, dad masaakiina baanu nahay. Kunka shilina aanu cuntada ku karsanayno ma helo, cuntada waa naloo soo ururiyaa iyo raashinka. Muslimka dadweynahana caawima, laakiin hay'adaha samafalka iyo dowladda midna waxba naguma darsado. Miyaan muslimnima jirin sida ummadda loo caawimayo annagoo ka jilicsan dadka? Miyaan ha naloola socdo? Xaafadda Sheikh Dalmar waxaa dad qaxooti ay isugu yimi, masaakiin u badan, curyaan leh, caamilele, dad soo cayroobay oo miyi ka soo barakacaya. Wax dowladda weli aanu ka haynaana ma jirto. Haddeer anigu indhoolaan ahay 5 sannadood baan halkaa jiifay. 5 sannadood wax dowladi leedahay iyo wax hay-adi leedahay midna ma arag. Aanu ka codsanaynaa in nala soo caawima hay-adaha iyo dadka muslimiinta. Waxaan ku codsanaynaa inay wax nagu tumuraa, laakiin waxaan ku codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha samafalka iyo cid kastoo muslimiin hoo gacan naga geysan karta dadkaas inay soo caawiyaan una soo gaaro si degdeg noo soo gaaro, iyadoo aanu weliba anagu aan haysano oo anagu weliba ka mid ahay hooyooyinka haysata curyaamada, anigoo aan haysto mid aad u xanuunsanayo aad u liita. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyrigaab.